ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. مناسبة لغوشو قبقبين يترتن كتاب قرآن كريم كاواي سوق بنقاب سيتشام عدى باريق أفريكا فرع عيدا مقالة عير قابو أي وحا لغوشو قبقبي يمسجد كقادرية دا أي مقالة عير قابو وحنا ترتن كانو بيشا براكيسان إيرا بدان كالباركي دي صوبي لو دي كاقيب قاتي إنك بدان سيديد يتومن مدريسادو دو كاديسان مقالة سي وحنا قبقبدي tartan kaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Ceer Gaabo ee suduwayaal culimowdiin waalidiin arday iyo dadweyne kale ugu horeyna waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay qaabkii tartankani ku bilowday madaxa tartankaasi Saciid Cabdi Xuseen ahna gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceer Gaabo iyo gudoomiye jaamacadaasi Cali Yusuf Cali Soore een maalin ay tahay 17kii Ramadaan oo ah maalintii qaswatu Badr ay dhacday Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiiqa baadilka uu kala saaray ayaynu bilownay inaynu quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ardaydu ay ku tartamaan madaris lagu tabcay oo ila 19 madrasadooda ayaa isu yimid waxaanu ku dadaalay hadaan lejnadii ardayda kala saareysay oo ardaydu dhowr iyo 9 iyagoo ah in ay si cadaalad ah ay ku kala baxaan 25 kamid ba jawaais seenaya waxaa jira oo iyana jawaabo helaya cid alaale iyo cidii raganimadeedu ay keentay inay kursiga ku soo fadhiiso jaamacaddu runtii ay kala warhaysay oo kula socotay maanta la soo gaaray guntiga gabagabadii iyo inta ay saadkaas laabal mariyo intii ku guuleysatay ee walaalayaal waxaan idin sheegayaa insha Allah taala rawlaantan baynu bilownay waxaynu ku dadaalaynaa in aynu Ramadaan walba tartanka wadno madaristu inta ay ka bataan ujeedada kaliya laga leeyahay tartankana waxay tahay in aynu tayada quraanka kor u qaadno waxaan oo kale runtii aad halka uga ducaynayna oo uga hambalyeynayna oo leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meesha aad ka soo saartay wax khayr qaba haydu ku bedelo dhammaan dadkii maalkooda ku bixiyay oo khaasatan lacagaha ku bixiyay sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina si weyn u soo dhaweeyay tartanka lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay xubnaha isugu jiray suduwayaal ganacsato culimowdiin iyo mas'uuliyiin kale Ilaahay subxaanahu wa ta'aala madan muslimka manhajka ay ku dhaqmayso inay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi u soo dhiibay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Ilaahay kitaabkiisa ka dhigay waxa fadligiisa inaga filan in rasuulku sheegay sallallahu alayhi wa sallam alayhi xiftiga tartanka musaabaqada bisha Ramadaan ee barakeysan inuu soo socday sida la sheegay madariska 19 madrasadood ay ka qayb qaateen arday 100 gaaraysa ardaydaas oo ku tartamaysay 30 jis ilaa 50 jis oo hooseeyso iyalka quraan ka bartay waxa weeyaan fadli weyn baynu Ilaahay agtiisa iskaga heleyna iyaguna waxa weeyaan maxay ahaayto waxay garanayaan allahooda ayay maxay ahaayto macrifo iyo aqoon u yeelanayaan oo waxay noqonayaan dad Ilaahay ku xidhan waxaan awal u mahadnaqayaa gudoomiyaha jaamacadda Geeska Afrika farceeda Ceer Gaabo oo isagu fikirkan iyo ficilkan iyo abaabulkan iskale maanta aynu halka isugu nimi qofka khayrka dadka u horseedaana dee meesha uu diinta iyo khayraadka ka jooga waynu ognahay ardadan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay cidii soo abaabushay jaamacadda Afrika gudoomiyaheeda iyo cidii ku xigtaba Ilaahay jisaay Ilaahay fadli khayr qaba ha ka siiyo sharaf inoo tahay inuu hayr heer saraag mar heer argaabo xafladda seenu balaaran ee quraanka aan ku karaameeyneyno inaynu maanta halkan ku qabanno ummadu intay quraanka kor u qaadaba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kor u qaada oo weeyaan si dib loogu soo noqon lahaa oo diinta la isku xukumi lahaa oo makaankeedii la dhigi lahaa ayaa loo baahan yahay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika oo ah raawshatan hawl wadeenka ka ahaa iyo culimadii iyaduna tartanka kala qayb